walaashay in soo dhawaaw gacma furan ku soo dhawaaw aaday masajidada ku soo dhawaaw gurigaada ku soo dhawaaw marka rag iyo bilcaan dhalinyar oday waxa codsi iga ah in gabadha walaashayne marka kuraha la gaara aan loo kala harin codsigaas ayaan codsanaa in aan loo kala harin walaalyaalow aan loo kala harin codsigaas ayaan aniga dhiibanayaa war waxa waxa weeye kuraha waqtigaas leeyahay ninkaad ilaahay u calfo waa qaadanaya tii ilaahay iidoo jirta laakiin dadaalaa jira marka horta aniga waxaa iga codsi ah in aan dadaalna gabadha walaashayne sida ay ku soo geli lahayd ayaan ku dadaalna haddii ay ma aragto ilaahay xaggiisa ay ka harta ma ogiye annaga ree aaday masaajida aan u gurmanna aan u istaagna sidaan ma aragto kurahayna aan ugu jarribeyn lahayn inay ku soo gasho yaa codsiga ah marka tan kale waxaan filayaa dhan meesha ay ka soo si ay ku soo baxday ama sida lagu keenay ajuuraan a n c meel la yidhaha ka imaad ajuuraan meelaas u idil yaha laga soo qaaday inkastoo inta taagan oo hadda taagan ajuuraan ay badan yihiin khaasatan meesha laga soo qaaday haddii dib maaragtay aad u xasuusatiin ama ladiin sheega waa maaragtay meel la yaab leh ajuuraan aad soo qaaday ajuuraan see u soo qaaday in waxaa la rabaa ay maaragtay kuraheeda women reprataraji waata haddee nin qofka baarlamaanka ah horta dhegeysta ninka dhulka ku dhashay oo maajan northeastern ku dhashay dadka kale wuu ka aftaansan yahay maymuuna hadda way qaadatay wadnihiinni maymuuna ma qaadnay gacmaha itusa bal aawi raggii aawi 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 dumarkii aawi maadam kariibu aada masaajida iko saafi namnayo faatixana waa lagu maray thank you very much wabilaahi towfiiq aan malayna ya haddaan hadhaydii ku taalaad u imaatay kariibu walaalay intii odayaa sheeganaan la qabaa waa dhisantahay waa ku qaadaynaa insha allah kurahayna waa helaysaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu hadduu qof kalena geeriyood allaahu akbar xaaladiisa ilaahay una og haddana shan ama afar qof isla dhahda ninkaas inay xaalkiisa xuntahay been miya horta idinka waaya adduunka markhaatada la iskugu kiin soo diray xaqana idinkaa liingu leeyahay caada masaajida aniga gabar ciddaan ka dhalataan ahay baan ingu leeyahay haddaan been la sheegin xaqaan rabaa inaad isiisiin reecadda masaajidda xaq baan ingu leeyahay faadumo hadday xaq ingu leedahay faadumo ani waa da'di iga weyneed hooyaday aabbaheeyaa dhaleen faadumo cismaan gaabow maymuuno cismaan gaabow aniga reecaadda masaajiddaan ahay fartoon isla nahay haddaa hataa weji weji iyo oday oday iyo habeen habeen laisdhahay soo xaqinkumalih af wax ka dhaca soo gar ma leh farxiyo aadan dhuxulo waa ii imaatay oo xafiis anoo ku jira macelina mis waa iga heli waxay rabta giro ordaa imaanaya macelina waryaacaad masaajidda masaajidka ciyaarta aan ka dhaafna masaajidkan ciyaarta aan ka dhaafna ciyaaraan wadnaay
aniga walaashiinaan nahay inkastoo waaqli iyo wala maga ay walaali yihiin hadana waa liis xiga soo saas ma marka aniga waxa la dhahay maama waxa jirtay wiil raja ahay aabisa markuu dhahay aabihi adiga markaad bixi ee dadka dardaaran oo dhahay maxaan dhaha waxa jirta wiil raja ahay wuxuu dhahay waa aab markaad bixi ood meel aadaysood bixi eedaday iga dardaaran maxaan dhaha waxaad dhahdaa islaan yahay rajow dhiilka u buuxi wax adigana waxba ku ahaanoo anigana wax weyn ii tara marka raacaada masaajidda rajay dhiishaha loo buuxiya waa ismaqalni sooma intaan ka badan maxaa rabtiin inaan sameeyo saar lugeed inaan ciyaaro maa rabtiin gabar laandheeran oo ahay oo jibraa'iila ree abtii ah waa tagay aniga waxaan ku daba dhisanahay gaabana ugaas sheekh maxamed la dhah oo ciddan ku daba dhisanahay gabadhaan ay sheegaysana gari waaye cid walba qabiil waaye bahashaan xirsi aruuris waaye xirsigaas waa ka hela jibraa'iil hadduu kuru isiiya ajuuraan lafweynka wajiha nood ay kuru isiiyaan tarbaj ilaa sarmaan ilaa dhuunta aan socdo kuru isiiya sarif iyo buurdheer iyo biyumada waan biyo isii walaalee ee xundurtayda iyo xididkayda ay ku xiran yihiin kurumaka waayna aniga seen ugu waan karaaba ree masaajida ree masaajida ciyaartan iga dhaafa walaalaheeyo aniga waa idin jeclahay xaqa aan inguleeyahay waxaa la dhahay far walba farta xigtaa kabta hadda ka hore waxaa dhahday wadaadaa imaadeen waa war badanahay maanta anaan iskale warka aad baan u taraaraxayaay waxaa dhacday wadaadaa imaadeen neef baa la gowracay culumaa loo yeeray neefkii iyo bariiskii oo la keri wadaad baa oo maskiin oo boor ka muuqdo ilaahay ogi xaaladiisa arrintaas soo istaagay wuxuu yidhi waxaa lahay maxaa adiga maxaa taqaanaa culummadan waa culumo waaweyn oo 114 madaxay ka shubaysaay reecaada mase runta inii sheega maxaa taqaanaa aniga qul wallaahi waan naqaanaas dhahay wax kaloo naqaana ma jirta waxaa la dhahay iska soco waxaa taqaanaba ma jirtee meeshaan qul wallaahu kama socotee hilibka iyo bariiska afka la geli ragga culummada ahayd meeshaas ay u istaageen warooye intee waana la daaray inteena laga daaray nin caaqil badnaa meesha fadhiya wuxuu dhahay bal kii u yeera wuxuu dhahay aniga qul wallaah naqaanaa idhahdeen waa idiideen markii aan hadal dhaho dhahay qul wallaahu adigana lagu quusi anigana lii quursi mii faanteen hadda waxaan ka wada waa dadka caaqiliinta marka markaasaa la weydiiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ninka saddex jeer qulul la akhri 114 oo dhammayso ma soo saas ma raacaada masaajida anigana aan quusin idinkana ha isquursinina weliba aniga ree abiyaasheen aad ula hadlayaa dumarka way iska calool nagul yihiin waana laf dhabarka bulshada aabayaashee waxaan ka dardaarminaa gabdhahaad madarasadaha inaad geysiin ood cilmiga bartiin dugsigana aad geysiin ood qur-aanka bartiin iskuulkana aad geysiin